kulan lagu taageerayay musharaxa madaxweyne ee Puntland Faarax Cali Shire ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Warkaasi waxa ay noo soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad. Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay musharaxa madaxweyne ee Puntland Faarax Cali Shire oo lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda waxaa ka qayb galay xubne ka socday safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, hoggaanka ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalkan, gudoonka ardayda Puntland, hoggaamiyaasha ardayda ee jaamacadaha ay wax ka bartaan ee dalkan, iyo boqolaal arday ah oo wax ka barta dalka Uganda. Gudoomiyaha ardayda Puntland ee dalka Uganda Cabdiqani Xidig, gudoomiyaha jaamacadda KIU Axmed Ugaaski, sidoo kale Naciime Xiro oo ka mid ah hablaha wax ka barta dalka Uganda oo dhammaantood ku hadlay afka ardayda ayaa si isku mid ah u taageeray musharaxnimada Faarax Cali Shire, sidoo kalena sheegay inka arday ahaan ay garab taagan yihiin. Anoo ku hadlaya afka ardayda ardayda Puntland ee Uganda, waxaan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad mudane Faarax Cali Shire. Waxaana ku faraxsannahay mudane inaad tahay musharax, sababtuna waxay tahay waxaan kaaga baranay waxqabad, hawlkarnimo iyo daacadnimo. Taasi waxaa caddaynaysa ee muddadii aad soo haysay wasiirka maaliyadda Puntland, wax cabashaa oo dhinacaaga dadku ka sheeganayeen ma jirin. Taasuna waxay nagu kaliftaa da ardaynaha inaan ku taageerno. Mudane musharax, waxaa Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay guul kugu dhameeyo. Waxaan maqli jirnay ardaygii noqda oo jaamacaddiisa dhamaystaba weli shaqo ma helin, ma dhacaysa hadduu Faarax soo baxo. Waxaan kaloon rabaa aniga oo ku hadlaya jaamacadda KIU gudoomiyaheeda kuna hadlaya jaaliyadda Jubbaland, maadaama gudoomiyihii meel fog caawa uu naga jiro. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ka jaaliyad ahaan, ka arda ahaan, in uu Faarax caawa uu nala joogo. Aana aadna u taageersannahay, aana soo dhoweynaynay, taasoo taageerihiisa ay caddaynayso musharaxiinta kale oo Puntland oo taagan oo sida asaga aan u naqaana taariikhdiisa iyo howlihiisa aan wada aqoonin. Aan halkan uu iskugu nimi caawo inaan ku taageerno mudane musharax Faarax Cali Shire, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaan diyaar u nahay mudane musharax inaan noqono hubkii aa kula dagaalami lahayd cadaalad darada, musuqmaasuqa iyo jahliga. Mudane musharax, waxaan kugu duceynaynaa inuu Ilaahay kula garabgalo xilka aad rajaynayso inaad ku guuleysato. Musharax madaxweyne ee Puntland Faarax Cali Shire oo gunaanadka xafladda ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladaha kala duwanaa ee Puntland soo bartay, baahiyaha iyo fursadaha xilligan jiray, sidoo kale qorshihiisa siyaasadeed. Faarax Cali Shire musharax madaxweyne ee Puntland ayaa sidoo kale khudbadiisa kula dardaarmay ardayda inay ku dadaalaan waxbarashada iyo midnimada dhexdooda, waxaana sidoo kale uu kulanka ka ballan qaaday haddii uu eebo u garto hogaaminta Puntland inay aqoontu shaqayn doonto. Wixii haysteen idinka laydin soo siiyey, haddaa saddex ahaydeen labaa laydinku soo diray heerka, mid baa haray oo jaamacadihii waddankii dhigtay berinta markii imtixaan lagaa, haddii kaasu baaso ka warabay inaad daqaaqa weydo meeshaas ka fadhiisato. Yaa waxa weeyaan waa idinla dardaarmayaa. Waxaan leeyahay halkan wax kale uma idaan iman, halkan wax kale uma idaan iman. Waxaa u timaadeen inaad wax barataan, waxa aa barataana dadkiinnii iyo waddankiinnii wax kaga bedeshaan, idinkuna wax ku noqotaan. Waan ballan qaadaynaa inay aqoontu shaqayso. Waxaan ballan qaadaynaa haddii rabbi idmo inaan habka xisbiyada badan gaarsiiyo Puntland oo ay ka habsaantay. Taasaan ballan qaadaya haddii rabbi idmo. Waxaad ogtihiin maanta waxaan leenahay dowlad la aqoonsan yahay, dowladda Soomaaliya la yidhaahdo. Haddaan ayan la shaqayn isteeyadu oo la iskaashan, haddee waxba ma gaarayso, iyaduna waa iska dumaysaa marka dameeto. Waxaan ballan qaadayaa sidii Soomaaliya midnimadeed loo heli lahaa, horumarkeed loo heli lahaa, dowlad xooggan oo Soomaaliyeed loo heli lahaa inaan la shaqeeyo haddii rabbi idmo. Waayo waxaynu wax ku nahay waa midnimo, waddaninimo iyo Soomaalinimo. Nin baa hadda alaan ka sheekeeyey, wuxuu yidhi yaa idinkala yaqaana waydinka isqabyaaladeeye, yaa idinkala yaqaana waydinka wax kala sheegtee, Soomaali baata. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC Kampala.